عاد مان مانتو واحد جوجنا مدينة وعمل أدي أد أكل كعسة كورنتا دوا جوريا أنا أركيسان أيارنا مانتا إنا كور دونو إن بخورد دو أوش دو مجال دو واتن وأوجدان بل كور جوريا أد بأي ولا سجور أنا ما يطلقش هذا هو إنا جوزها يجلس لا جعل مكان وحاربنا جوريا أنا أركيسان واحد استشر كده عالمي جاء معقول كونستراكشن كمباني او اه شركة استغرياها كويالا مجالة مقدشة ادبا اولا دعا قولنا والله قدها ما ايسي قلنا سا قدها سيدان اسوا قلينا اسماء قريا وعسوبيا وانا عالمي جيب بلاسفور واي قريا انا اركيسو اوكي وعد اسماء اد اخروح بلان خيب توسوا سيدح ابارتمنتي اي باكين كيسا او ادي اد اخروح بلان een waa mid kamid ah een hol wadeenada shirkada macquul construction company qaybtaas ma qaba waa hal apartment oo ka kooban saddex qol sax laba mas'uul iyo hal kushiin waa qaybtan qaybtan waa qayb wardiya oo tartan wardiya waaye hal qol iyo mas'uul qaybtan waa saddex qol mas'uul kushiin waa hal apartment oo diyaarsan aad iyo aad loo diyaariyay أنت كشينكي واي واركيسا هالكاس واسولي واوجدان أنت واقل قل كلا نواكن قل كسدحنا ماستر روم واي واسوتا واوجدا أدي أل أدير سا استكين صوص هكو بحدو من جوريا ماستر روم كان كوا كان واروسكي اروسدا سولي واكن مرايا دا كجرتو شاور كيوليا فيجي دقيوليا هاي أدي أد أدي أرسل مكتب دواي خلق جيف كان واقع وأجي لا أدي أد أدي أرسل معقول كرست يا معقول لا وعارست قوب هوا هلي مكافة حركتها مراحة حركتها لا والله رولي هي أبارت من تيا ويل خير توصل لجوكا وأبارت من كلا وستح كل لابو بسقول يتشي كيسا كل واقع وأكيسا شركة معقول لير انت واقع وكيسا كوريشن أدق أكو خانة إسوس واي سدو كلنت كل كلنت واقع وأجدا أن إرا أنت جكوا على دا خلا أم ليراي كشين كي واي وأجدا oo waa kushiin aad iyo aad u diyaarsan qaybta finjeerka ay qaybta gaaska ay halaabta wixii maacuunta qoray qasaaladii oo xagga dhigeenaysa ay qasaaladu halkaas ah ay armaajooyinka wixii qaras ah iyo wixii alaab maacuun cusub safiya ay yaa guriyanta ku arki jirna Nairobi Nairobi iyo Malaysia qurbaada ku arkaysi guriyan waxa ku dhiseyso ama ku dhistay معقول كونستراكشن كمباني ما انت حمر وكيالا حمر واي ولي ومدينه كورنتدا واي ان قول كان وا ماستر روم ما شاء الله ولي وحا ام ليس اروسكي اروسد ان سوي لوو دداله ليرر ليرر كوا كاس وا اوجيدا marka caadi ma aan ولي اه مرايدي وجي دقي شاوركي وحي او ددا كو دبيستيرات قولك جيف كنوا قولك جيف كنوا كنوا أجد هذا حجي يعني أنت واي عيال كنوا وحيرنا يسين كم مشغول ملا بوغ ملا عروس هداتا هاي قريان عمل صورة هذه شركة معقول هدا أباتا هاي مكيف لأوا هاوي لأوا هاي ليركي وأجد أكر أح كاشا محمد أبي يقدر يسمى ليركي شدوا مؤجد أنا دارتو هذا عادي طبيعي وإلهي نسي قادني هديك المراحة حركة مكافة حركة أي كورة بسبا يا أي هذا العقب بكون صعب يا عادي بابا معقولة بستذكر وأجد عبارت من تجواك تينا qaybta kala aadid ma doonaysa in gurigaaga lagu dhiso waliba isma sidaan oo u qurux badan ee mid ka sii daran waxa ku dhiseeso shirkada macquul construction company
oo ka shaqeysa dhismaha guriyaha hoteelada ee sidoo kale maqaayadaha sidoo kale waxay ku dhisaysa masjidyada iyo dhamaan filooyin hadii aad u baahan tahay mid kale ku weydii goobaha ganacsayaasha ganacsi sida meelaha dharka sax sida dukaamanka suuqyada way dhisaysa dukaamanka way dhisaysa meel walba ku dhisaysa macquul construction company waa company weyn qiimaha waa macquul lacag badan ma laga qaadayo hadii dhisma aad u baahan tahay hadaba waxa soo wacaysa macquul hadda asxaabtu sii gudbinayaan ani walaa shaka weynaa guriga isii rabtid macquul ma ay dhisayso macquula ku dhisayso marka waxaa leenaa asxaab waa sawaacadin asxaabta dhamaan balanteena waa inaa la soo xiriirta hadaa dhismaa u baahan tahay macquul construction company marka waxaa aadaynaa qaybta sare ee gurigii ay dhistay macquul construction company oo qaybo kala duwan leh dhismaa kor iyo hoosba aad ayuu u diyaarsan yahay kambaniga macquul construction company qaybta kore wuxuu ka kooban yahay afar apartmentsabartmentigiina waa saddex qol sax laba musqul iyo hal kushiin waa afar apartment aye master room kuwaa kushiinkii waa kaas aye qol saas ayaa magaalada u daawanaysaa wareegii waaba tiris waa karaysanaysaa socod bajaaj baabuur kaama baxayo macquula guri qurux badan kuu dhistay magaaladana saas ayaad ula socotaa sax marka gurigan waa dhismaaadmarka waxaalaba daaqato hawada caadi maa marka waa u jeedaan apartmentigan waa apartment aad iyo aad u qurux badan oo falakoonsax marka waxaa leenahay macquul construction company ayaa gurigan dhistay adigana waa dhisi kartaa la soo xiri hogalna apartmentigii ugu dambeeyey oo ah apartment aad iyo aad u weyn waa arkaysaa xagga waa kushiinkii suuligii qol waa kan master roomkii waa kan waa arkaysaa marka waxaa leenahay macquul construction company waa kambani caalami ah oo kuu dhisaysa guryahaada marka aad iyo aad sax marka waxaa leenahay guriga meequu ka kooban yahay dhahday guriga wuxuu ka kooban yahay qaybta kore apartmentoapartmentaha koowaad waa saddex qool laba musqul iyo kushiin mid kalabaadna waa sidoo kale barxaddaana ugu dheer sax barxaddaana aad ay weyn tahay waa aragtaan sax barxaddaanu haastaa aad iyo aad u weyn master roomkiisii laba musqul uu leeyahay kushiinkii haddaa caruur badan leedahay jawi waxaa haysataa ay caruurtaada ku kala baashaalaan iyo meel ay ku leeldheelaan ayagoo banaanka aadin oo guri jawi degan oo barxad weyn leh oo qololkiis waasac yihiin oo jiko waasac leh oo musqulihiisa aad u qurux badan yihiin oo aad
aan marka gurigan oo ay dhistay shirkadda macquul construction company waa guri aad iyo aad u weyn kuna yaala madiina ee korontada waa arkaysan guriga qolalkiisu waa saacad uu qurux badan barxadda xataa qolalkiisa ay haastaan apartmentiyo ayuu ka kala duwan yahay sidoo kale intana wuxuu leeyahay master roomyo oo aad iyo aad ku soo jiidanaayo dhismihiisu oo aad u qurxan baakinkii oo aad u qurxan marka noo sharax wax yar noo soo koob miya atoosho sidaa hor u aragtay guriga qaybta hoose waa saddex apartamento oo baakinkiisa leh sax yaana koowaadna waa afar apartamento oo apartamentigii oo saddex qol laba masquul iyo hal kushiin sax waa aragtaa qolalku waa waafi barxaddii ciyaarta ku ciyaaraya maanta marka aad iyo aad ugu dambeyn waxaa leenahay dhammaan dadka daneynaya inay guryaha dhistaan la soo xiriira shirkadda macquul construction company macquul construction company waxay ku taalaa muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha suuqa khaliifa meel lahaayo haddii aad doonayso in guri aad dhisato lambarka shaashadda saarada soo wacaysaa adigoo isdhibin guri qurux badan ayaa lagu dhisayaa shirkadda macquul construction company oo ay guri kala furiyeysa ay wareejinayso mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda macquul construction company iyo sidoo kale wakiilkii guriga lagu wareejin lahaa oo halkaas taaga ibtisaar iyo saaxiibkiin catooshare soo dhow maasha allah aada u dhowahay anigoo ah wakiil ka socdo macquul construction company oo gurigan intaas muddo a dhisaynay maasha allah ilaahay uu nagu guulaysiiyey furihii waxaa ku wareejin doonaa wakiilaha wakiil oo wakiishtay الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد أنا جوا وكيلك ملكي لها جوريجا جوريجا نفريسة عن كلو رجني أو شركة دا اسمها إيه معقول لستي لما استرتي المؤمنون على شروطهم لما نوح مركا شروط هشيس أهاي جوريجا اسمي سقسي نسي سيد عن كلب لما نسي مركا كسي ونكسن كجسوب حين waan kaga mahadcelineyna si qurux badan oo milkiilaha guriga iyo annagaba aan ku wada qanacsannahay ayayna shirkadda guriga u dhistay marka aad iyo aad aan kaga mahadcelineynaa shirkadda dhismaha ee macquul waxaana leenahay mahadsanidiin aqoontiina iyo daacadnimadiina iyo sida xilkasnimada ah ee aad guriga u dhisteenna ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin allah idinka siiyo baaraka allahu fiikum waan idinka gudoomay guriga marka dhammaan marka istakeynaya dadka doonaya in guryaha loo dhiso shirkadda macquul construction company waxay ugu dhiseysaa qiimo macquul ah macquul shirkadda xafiiskeeda wuxuu ku yaalaa bakaaraha suuqa khaliifa meel walba oo aad ka doonayso in guri lagaaga dhiso way imaanayaan maxaa leedahay liilow asxaabteeda sidoo nii sheega baabacatoosh waxay ku taalaa xafiiskooda bakaaro suuqa khaliifa macquul ayaa aad ayo aad ula dhacay guryaha dhisaayaan iyo goobaha qanacsiga iyo guryaha laga kiraysanayo oo caadiga xitaa kiro waa laga helaa dhismo waa laga helaa goobaha qanacsiga way qurxiyaan xitaa dukaamanka marka waxaan ileeyahay kusoo dhawaada shacabka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed iyo asxaabta durdurmiidiyo naga daawanaysa haddii aa u baahan tahay dhismaha la soo xiriir shirkadda macquul lambarka shaashadda saara